Dunidan maanta aan ku noolnahay waxaa jira in ka badan 6,000 oo luqad ee looga hadlo adduunka daafihiisa. Kala duwanaanshaha luqadaha waxay abuurtay su'aal fac weyn oo caalamka wareerisay. Sidee lagu helay luqadaha? Halkeena ka imaadeen? Su'aashaas ilaa hadda way furan tahay. Si walbo cadeymo iyo warar kala xoog badan loo helay, kala duwanaanshaha ra'yiga wuxuu abuuray culays iyo wareer fara badan. Si aan u fahanno qadiyadan, waxaan u laabanaynaa marjaca asalka ah. Aragtiyaha kala duwanna waan isla fiirinaynaa si aan u helno xog dhammaystiran ee ku aadan asalka luqadaha caalamka. Waxaa jirta aragti sheegaysa in bini'aadamku ka soo bilowday asalkiisa daanyeer, luqadda uu wax ku fahmi jirayna ay tahay tilmaamta. Taasna waa khuraafaad iyo been cad, sababtoo ah Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala wuxuu kitaabkiisa noogu sheegay inuu Aadam abuuray uuna baray magacyada dhammaantood intuusan Nebi Aadam dhulka soo degin ka hor. Noloshana waxay ku bilaabatay cilmiga uu Ilaahay u hibeeyay Nebi Aadam calayhi salaam. Kitaabkiisa Alle wuxuu ku xusay وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. sidoo kale wuxuu tilmaamay kala duwanaanshaha jinsiyadda iyadoo hal meel laga soo wada farcamay oo anagoo dhan waxaan ka soo wada farcanay Aabba Aadam iyo hooyo Xaawo. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. haddaba asaaska saxda ah wuxuu yahay in Ilaahay uu abuuray Aadam, luqadahana ay yihiin fitradda Ilaahay ugu talagalay in la iskula xiriiro. Daliilkana waa وعلم آدم الأسماء كلها. Ilaahay Subxaanahu asaga nooga ogaal badan tafsiirka aayadiisa iyo ulajeedka. haddaba su'aashan ah sidee loo helay luqadaha waxaa si cad uga jawaabay Qur'aanka. Su'aasha qaybta dambe oo ah halkay ka yimaadeen luqadahan tirada badan, si aan uga jawaabno waa inaan fiirinaa asalka luqadaha. Teebaa asal ah? waxaa la aaminsan yahay in luqadda Carabiga ay tahay luqadda asaaska ah uuna ku hadlay Nebi Aadam calayhi salaam. waxaa kaloo la dhahaa wuxuu ku hadli jiray luqadda Siiriyaaniga ama loo yaqaan al-lugha as-Siiriyaaniya. arrinkaas arrin la jazmin karo maahan xilligan aan joogno oo Ilaahay keligiis unbaa og xaqiiqda. Sidaa hore usoo xusnay, Nebi Aadam hal luqad kuma hadlin ee Alle wuxuu baray luqadaha oo dhan. laakiin baaris cusub ee la sameeyey waxay caddaynaysaa in luqadda Carabiga ay tahay asalka luqadaha, inta soo hartana iyada laga soo dharaandheeyay. taasna waxaad ka arki kartaa tirada luqadaha u dhawaaqa luqadda Carabiga. sidoo kale tirada ereyada ku jira luqadaha kale ee asalkooda laga soo qaatay luqadda Carabiga. waxaa tusaale ahaan usoo qaadanaynaa kitaabka uu qoray Dr. Mohamed Abdulcaziz الأصل العربي لمفردات طب العيون. wuxuu kitaabkiisan ku sharxaa eray bixinta luqadda Ingiriiska, gaar ahaan cilmiga caafimaadka indhaha, kuwaas oo asalkoodu Carabi yahay. Dr. Mustafa Maxamuud wuxuu xusay isagoo ka hadlaya kitaabkan isha qaybtan Ingiriiskeedu waa cornea, waxaana laga keenay ereyga Carbeed ee qorniya. sidoo kale isha halkan ayuu ka soo galaa iftiinka. Ingiriiskeedu waa pupil, waxaana laga keenay ereyga Carbeed albueyb. salka isha waxaa loo yaqaanaa fundus oo laga keenay ereyga Carbeed alfuntas. isha markuu bayashirkeedu kaco waxaa loo yaqaanaa glaucoma oo laga keenay ereyga Carbeed alghaluuq. waxaa xusid mudan in luqadda Carabiga ay tahay luqadda keliya ee leh xarafka daad, waxaana loo yaqaanaa lughatu daad. intaas oo dhan waa daraasaad, xaqiiqdana Alla og. aan isla fiirino sidee luqadahan badan ku imaadeen. taariikhyahanadu waxay sheegaan in duufaantii lagu halaagay qoomkii Nebi Nuux kadib ay soo baxeen luqadaha, waxayna faafeen markii ilmihii Nebi Nuux ay kala degeen adduunka daafihiisa.
Saam bin Nuux iyo faraciisii waxay degeen bari, waxaana loo nisbeeyaa dhammaan luqadaha la isku dhaho Assaamiya. Xaam bin Nuux iyo faraciisiina waxay degeen Afrika, waxaana loo nisbeeyaa dhammaan luqadaha la isku dhaho Alxaamiya. Yaafithna wuxuu degay galbeedka Yurub iyo Aasiya, waxaana loo nisbeeyaa dhammaan luqadaha la isku dhaho Alyaafithiya. Nebi Nuux ilmihiisii Ilaahay wuxuu ka beeray ummado kala duwan, waxaana la aaminsan yahay in ilmaha Nebi Nuux mid walba faraciisa uu baray luqadiisa, ilaa qowm walba luqadooda u gaar noqotay, sidaasna ay ku dhalatay kala duwanaanshaha luqadaha. Asaaska luqadaha adduunka waxaa loo kala qaybiyaa 3 qayb soo kala sheegnay. Assaamiya waxay u kala baxdaa 2 qaybood, qayb looga hadlo bari iyo qayb looga hadlo galbeedka. qaybta looga hadlo bari waa luqadaha looga hadlo Ciraaq. Way sii kala farcameen, laakiin midba midda kale ayaa laga dharaandhiriyay. waxaa ka mid ah اللغة السومرية iyo الأكادية. qaybta galbeedka looga hadlo waxaa soo hoosgelaya luqado tiro badan ay ka mid yihiin اللغة العمورية oo looga hadli jiray baadiyaha Shaam. اللغة الأوغاريتية waa luqadda Kancaaniyiinta dega Falastiin, gaar ahaan magaalada Ogaareed ee ku taala bariga badda dhexe. اللغة الكنعانية waxaa laga soo dharaandhiriyay اللغة الأوغاريتية, waxaa ka farcamay luqado kale ay ku hadli jireen Fiiniqiyiintii deganaa xeebaha Lubnaan. waxaa lagu hadli jiray luqadan 1500 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa qarnigii 5aad ee miilaadiga. luqadaha ka soo farcamay luqadan waxaa ka mid ah اللغة العبرية oo ah luqadda Yuhuudda. اللغة الآرامية waxay soo baxday dhalashada Nebi Ciise ka hor, waxayna ku faaftay dhulka bariga dhexe boqortooyadii Akhmiiniyiinta markay burburtay kadib. alfabeetada luqadan waxaa la xusaa inay ka horumarsaneyd alfabeetadii Kancaaniyiinta iyo Fiiniqiyiinta. اللغة العربية waxaa soo hoosgelaya Carabiga fusxada ah iyo dhammaan lahjadaha ka dhashay Carabiga. waxaa lagu sii daraa اللغة المالطية. luqadaha koonfur galbeed looga hadlo waxaa soo hoosgelaya Carabiga looga hadlo Cumaan iyo Yaman. luqadaha koonfur bari looga hadlo waxaa soo hoosgelaya ayagana الشحرية المهرية البحطرية. waxaan gelaynaa markaan luqadaha Xaam. waa luqadaha loo tiiriyay Xaam calayhi salaam sida hore u soo sheegnay. waxaa ka soo farcamay luqado kala duwan ay ku kala hadlaan reer Afrika. waxaa ka mid ah اللغة الأمازيغية, waxay ka mid tahay luqadaha qadiimka ah, waxaa lagu qiyaasaa cimrigeeda 9 ilaa 10 kun oo sano. اللغة الكوشية waxaa soo hoosgelaya النوبية الكوشية, waxayna ka tirsan tahay luqadaha aadka u yar oo ilaa hadda looga hadlo Suudaan. اللغة الصومالية oo ah luqadeena hooyo. اللغة الأروماتية oo ah Ormada. اللغة العفرية iyo اللغة التشهدية. sidoo kale waxaa ka mid ah luqado kale aan halkan ku xusin. لغة المصر القديمة waa luqadii Masaaridii hore, waxayna tahay luqad alfabeetadeeda loo sawiray sidii dadka iyo xayawaanka oo kale. waxaa loo yaqaanaa اللغة الهيروغليفية. kooxda saddexaad luqadaha Yaafith waxaa loo nisbeeyaa Yaafith bin Nuux calayhi salaam, waxaana ka mid ah luqadda Laatiinka oo waxay ahayd luqadii ay ku hadli jireen Roomaankii hore, waxaana kasii dhashay luqadaha Ingiliishka, Talyaaniga iyo Faransiiska. اللغة السالفية ayadana waxay ku faaftay bariga Yurub iyo Ruushka. sidoo kale luqadaha Yaafith waxaa ka mid ah luqadaha looga hadlo Boortaqiiska, Isbaanishka, Jabaan, Turkiga, Shiineeska, Kuuriyaanka iyo kuwo kale oo badan. halkaas waxaa ka arkaynaa in luqadaha Ingiliishka, Faransiiska walaa midda Yuhuudda aysan ahayn asal, waa luqado la soo dharaandhiriyay. dhinaca kale markii laga fiiriyo luqadda Carabiga, waxay tahay luqadda ugu qadiimsan adduunka. waxaa la helay qoraal ku qoran farta Carabiga Fayruuz. cimrigeeda markii la fiiriyay waxaa lagu qiyaasay 4000 oo sano ka hor, siduu sheegay Dr. Mustafa Maxamuud. luqadda ugu weyn ee ka dhalatay isku darka luqadaha kale
waa luqadda Hindiga. Waxay ka dhalatay isku darka luqadaha Ham, Sam iyo Yafith. taasna waxaa ka fahmaynaa khulaasada hadalka. Luqadda asalka ah inay tahay luqadda Carabiga iyadoo garab socda luqadaha Sam, Ham iyo Yafith. Kala duwanaanshahana inuu ka dhashay safarada iyo isdhexgalka bulshada iyo biyadii ay degeen, ilaa halkii luqadda ay usii kala baxday lahjado kala duwan kadibna luqado yaryar.